xalay saqdi dhexe ay ciidamada dawladda Soomaaliya soo afjareen kadib weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen hotelka SYL ee magaalada Muqdisho. Weerarka Al-Shabaab ay qaadeen ayaa ka duwanaa weeraradii hore, waxayna hotelka ay ku weerareen bambooyin iyo qoryo ay siteen. Waxaana ragga weerarka qaaday la sheegay inay gaarayeen 5 ruux. Laba ka mid ah taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed waxay ka dhawaajeen in iridda hore hotelka SYL lagu toogtay, halka 3 ka mid ahna gudaha hotelka SYL ay galeen ayna bilaabeen inay toogasho u geystaan dadkii xilligaasi ku sugnaa gudaha hotelka SYL ee magaalada Muqdisho. Ciidamada dawladda Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii xaqiijiyay 5 weerarka ku qaaday hotelka SYL in gabi ahaanba ay toogteen, sidoo uu sheegay afhayeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Ismaaciil Muqhtar Oranjo. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa ka dhawaajiyay in ka badan 80 ruux ay soo badbaadiyeen. Waxaana sidoo kale jira dad dhaawacyo ah oo la geeyay isbitaalada qaar ee magaalada Muqdisho oo xaaladooda caafimaad lagula tacaalayo. Maran maanta gaaray hotelka SYL ee magaalada Muqdisho waxaa ii muuqanayay burbur xoogan oo hotelka SYL soo gaaray, waxaana goobta ku sugnaa ciidamo ka tirsan kuwa dawladda Soomaaliya oo u diiday in warbaahinta ay gudaha hotelka SYL u galaan si ay u ogaadaan xogaha dhabta ah ee wixii halkaasi ka dhacay. Ciidamada dawladda ayaa qarxiyay miinooyin la sheegay in gudaha hotelka SYL ay ku jireen. Sheegashada dawladda Soomaaliya ay sheegteen in weerarka lagu dilay 5 ruux oo ka tirsan Al-Shabaab iyo sidoo kale khasaare soo gaaray dad shacab ah ayaa haddana war ka soo baxay Al-Shabaab, waxay ku shaaciyeen in weerarkaasi ay ku toogteen dad gaarayay 25 ruux. Hotelka SYL ee magaalada Muqdisho oo kaabiga ku haya xarunta madaxtooyada Soomaaliya ayaa dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya waxay ku sheegayaan marka aad la sheekaysatid in la fududeeyay weerarkii lagu qaaday hotelka SYL ee magaalada Muqdisho.